shufta weeye nagu baahday iyo bahala duureed waa baadiyoobeen rabbina kama baqayaane annaguna baad waan naqaan koox bardadisaahe nimankii isbiday ee fennada baajel laga waayay bisad bay noqdeen iyo sidii nuucba kayla ah kooxdi badrantaana saas u bedelanta kooxdi aan war badan u galeeyay aad baan horta dhamaan idin salaamayaa gabagaan hore ka galaya waayadan babeedkiisa gabay way iska baalmaray baada kama astayn dhowrsan iyo biliya dheeraade ma bilkeedin maasooyinkii aan binayn jiray waa tan ka baaliday tixii ugu bannaanaaye waxse aan ka bayraba mar baan yarahe booqdaaye booli iguma soo gelin aniga beecna ma ahayne badankayga ee baadhigo waa burhaankaniye mar haddaan bayimo ama barraxo ama sabandheeyo ama baahiyo soo bandhigo baaxadna u yeelo oon sida bariisiya gudguda bacyo ka aroosho bise loogu dhagaystaa dadkii baahida u qabeeye ma bakhiilo mana baajiyo waan burqanayaaye basdhe ararta waa muhiimaddii inaan bilaabaye buuni iyo aqoon ruux bartiya sheekh cilmiga baara bilcaan uur leh hooyiya dhallaan ama barbaar wiila maskiin biri mageydiya mas-uul loo boqroday xaajo bilaawaha kuwii marinaya ee beernax laga waayey dilkii baaqan waayeye wixii meydku tiro beelay mu'min bayd ilaah galay wixii baas la marinayey baraag iyo wixii ceel biyood baabah laga yeelay bunba qaraxda miiniya wixii baaba lagu hoobtay burbur iyo wixii barakac iyo balana soo gaaray wax ka barannay maantana wata weel ku buuxsamay burti dowladeed iyo hoggaan baa war la yimiye ciidan biira jeexa oo xifrado soo bartaa helaye shacabkii la baabi'inayaa soo baraarugaye waayeel bakoorada sitayba boosh xirtoo galaye dumar iyo ilmo bacsado boobay qalabkiiye annagoon u kala baaqan oo waajib ogaanayna waa tii jihaad loo ballamay bader sideedii bismillaahi waa tii la yidhi oo la beegsaday buruudkii iyo awooddoodu waa gaadma bahalayne bareero iyo riiq soo hadhiya beer adayg ma lehe waa tay bilowgii horeba baqa u jeesteene barqa weerarkii iyo dheelmadkii iyo daba baqoolkeennii birmadkii iyo dhabarjabintii iyo xoogagii isbiirshay beelihii ku loolamaa hayiya baratankii guusha ayaduba alla ilaha bishaare ahayd waana loo bogay Alla ilaha bishaare ahayd waana loo bogay beenaalayaashii allaa baydaha u jaraye wixii ay dadweynaha badeen lala ballaysiiyey bugtii iyo higtii aade iyo dhiigbarnaysigiiye nafsigii ay buuxdhaafiyeen buur ku soo dumiye baddii laga xirciidiina waa looga soo baxaye hawadana dukayn baa xadliyabam uga soo horiye boqol wata midadkii lasbarkinaya intaa bogota buuggiina weli baalalbaa haraye weli biya dhici aan raba bacyo sii qodane aan bilaaba meel kala tan waa ku bedelayaaye buro fool ku taal iyo shabaab waa bugtiya eele weligoodba diintay barxaan waana bi'iyaane ayagoon kitaabada ka bogan ama ka baaraynin hadba waa bannaystaan markaa waxay u baahdaane bini'aadam daayo allay been ku nabayeen barbaraynta waa lagu yaqaan laba boglaynta ahe afka duul ka baanahaya oo badiya tawxiidka uurkana ka baadariyaho boob isaga noola cawdiye billa waa waxaan nagu bannaanayne basarkooda goortan dhugtan baabol baa u eegay xumaan badatay iyo waa dunuub laysku biiriyeye shufta weeye nagu baahday iyo bahala duureede waa baadiyoobeen rabbina kama baqayaane annaguna ba'eed waan naqaan koox bardadisaahe nimankii isbiday ee fennada baajel laga waayey bisad bay noqdeen iyo sidii nuucba kayla ahe kooxdii badrantaana saas u bahdilanta ku bas beelo badankood godkiiyo bicihi waabnaaye baadi goobna waa nagu jirnaa baaqigii haraye baxsanna maayo duulka sharciga eebba baalmaraye dadkuna uma baraad la'a sidii baqina maayaane mid baacsada mid biyaha u sida iyo mid u basaasaya mid bir qaada baabuur mid wada ama sabaylooda baaruud mid qaacina hayiya baangadkii helaya intuba waxay u baraatama hayaan guul bislaysiga ah ha baraadha libintaasi waa midaan u baahnayn intaa bogota buuggiina weli baalalbaa haraye weli biya dhici aan raba bacyo sii qodane aan bilaaba meel kala tan waa ku bedelayaaye inkastood ayaan baaluqdo aad u bahalayso gafkaad baajin weydaa mar waa kula barriiqdaaye kibirkii bataageeri buu kuu ballamiyaaye dulmigii la biiriyo
ظلمي لبيريا إلى هو بنشرياي مدح كوبرادية مركو إلى النهر بودي أم بوشش كاجي أود بوحدة كأمجني خواريت بار فرتي بقى مكولين كبكة خواريت بار فرتي بقى مكولين كبكة لبدا بودي الله فها بقح مكاسيني دقاجي أرلاد بوحي يا بها المكولوجني بختي جاجي مالها الله وري هاد مكالا بوبي داو عاجي بعد موجة أن بانا ما أويدي بالا حفتا دي حميد بيت متري ويدي بخلق الولا قيسي يا بان مسعون ويدي تتكاد بعد دل كودي لتشدان عرام بوحدافي دابداد انتو صابر مدي بود مكولا تشيري بارود مركي كوكو قبين بلا المكا اوغمي برارتي نفله يابي يا بلاو مكا ياري واحد بهل كردون دوما تبا بيلاه ما استاكتي واتاد اسبيمين تشدا يا بلا سلا مورارتي فرحات كايا كلا بيقاقو بقاي مرة عديني مشهد بدبادة في الشباب بار مكا استاقي بانكاد هيسان ويدية مريه بول مكوها ليسي دين تاد كب بيدية حقي بلا مكان راعدي واد بادي يودية إلى هبون مكوكو يرشي بعد دي آد كون نولان شدية بيل كما استاقي عدكو بحيسا أذيقون لحين باهي مولا أتي وحدن باد اسبون بونيسا يا باهي مكا يدي